السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقيب كلا يتحنها بو جهرتي جري تاريخ ذي بربرة يتحيه على جامع حابل وأورورينتي أبوان أحمد أوجد محمود أبو ديرات هي محمود عبد الرزاق بارود هي إسكو دبرت كبو قاسي محمد شرمركه قيب تنقيب تيكو الرئيسي وحائي رسي رئيسي قصده بو جني أما تحنها تاريخ ذا أهي وبو جني قبل يجي أي وجود الله أقولنا حريسته على الجامع هابيل قبل قاسي أو سوين أولها يكون رضي محمد عبد الله حسن هالكاس أي نكسي وضيطونا halgannadii soomaalida si aynu u qiimayno eeddii maxamed cabdilla xasan ee ahayd in ay soomaalidu gaala raac ahaayeen aynu isdul taagno dhacdooyinkan oo isaga horti dabadii iyo isla wakhtigiisiiba dhacayey iyo sida ay dadku gaalada ka yeeleen ugu horrayn buug waxuu diiradda saarayaa isaga oo si taxanaha uga hadlaya dagaaladii ay soomaalidula galeen gaalada ugu horrayn waxauu yidhi dagaalkii gaaljecel iyo talyaaniga xilligii <kung> gumaystihii talyaaniga isku ballaadiyey koonfurta soomaaliya waxaa hubka qaatay oo talyaaniga dagaal la galay sheekh xasan sheekh nuur axmed sheekh xasan barsane sheekhu ciidan aad u badan oo qabiilkiisa ah ayuu uruursaday waxaannu dagaal aan hakad lahayn la galay ciidankii talyaaniga goobihii ugu caansanaa ee ay foodda isku dareen waxaan ka xusi karnaa buuleburde ceeldheer kunsagaalboqol iyo saddexyo labaatankii hiilweyn kunsagaal boqol iyo saddexo labaatankii jilayaale hareerinl aaaaisla sannadka kunsagaal boqol iyo afariyo labaatankii ayaa talyaanigu gacanta ku dhigay sheekh xasan barsane oo uu maxkamad saaray wuxuu ku xukumay muddo soddon sano ah oo xabsi ah sheekhu wuxuu ku dhintay xabsiga gaal shire sannadkii kun sagaal boqol iyo toddoba iyo labaatankii iyadoo la tuhuunsan yahay in si ulakac ah loo dilay intaas markii uu buugu ka soo gudbay wuxuu u gudbayaa dagaalkii majeerteenka iyo talyaaniga majeerteenku waxa ay ku jireen beelaha dagaalada ba'an kala hor yimid gumaystihii wakhtigaas ku soo duulay dhulka soomaalida bal aynu eegno doctor saadik eenow oo soo koobaya sidau ku bilaabmay dagaalkii dhex maray majeerteen iyo talyaani iyo halkuu ku dambeeyey waxaanu yidhi doctor saadiq sida tan waxa talyaanigii u soo diray boqor cismaan waraaq lagu amrayo in uu hubka dhigo oo is dhiibo wuxuu markaas boqor cismaan shiriyey raggiisii oo uu weyddiiyey ma is dhiibnaa mase weyno dagaalannaa waxaa shir bil qaatay uu ka socday meesha lay dhaahdo noobir waxaana laga tashanayey arrinkaas waxaa halkaas laga soo saaray go'aan ah in aanay isdhiibin markaas ayaa talyaanigii weeraray oo boqorkiina qabtay magaalooyinkiina lala dhacay madaafiic laba sano ayaa dagaalkaasi socday intaas markii uu buugu ka soo gudbay waxuu u gudbayaa dagaalkii biyo maal iyo talyaaniga biyo maalku waa qabiilka keliya ee soomaali oo dhan in ka badan soddon sannadood dagaal kula jiray gumaystihii talyaaniga dagaalladaas dhex maray talyaaniga iyo biyomaalku waxay socdeen intii u dhexaysay sannadihii kun siddeed boqol iyo siddeed iyo siddeetankii ilaa kun sagaal boqol iyo afar iyo labaatankii waxay socdeen in ka badan soddon sannadood dagaaladaa badankoodu waxay ka dhaceen shabeellaha hoose shabeellaha dhexe iyo banaadir biyomaalku waxay taariikhda ku galeen in ay ahaayeen qabaa'ilkii soomaaliyeed ee iskacaabinta ugu xooggan kala hor yimid isfidintii talyaaniga ee dhulka webiyada ku teedsan dhacdooyinka aynu ka soo qaadan karno iskacaabintaa socotay lix iyo soddonka sano waxaa ka, ka mid ah dagaalkii ka dhacay sagaalkii bishii februwari sanadkii kusagaal boqol iyo toddobadii ayuu dagaal qadhaadh oo ku dhowaad laba dharaarood socday meesha turunley layidhaahdo ku dhex maray laba kun oo ciidankii biyo maalka ahaa iyo laba kun iyo shan boqol oo ahaa ciidan isugu jiray talyaani iyo kooxo calooshoodu shaqaystayaal ahaa uo la socday ciidanka talyaaniga waxaa hoggaaminayey labaxidigle gustavo berzenti inkasta oo labada dhinacba uu soo gaadhay khasaare naf iyo maalba lahaa haddana dagaalkaas waxaa ku gacan sirreeyey ciidankii talyaaniga sanad kadib dagaalka bishii julaay sannadkii kun sagaal boqol iyo siddeeddii ayuu dagaalka la dhex maray talyaani iyo biya maal waxaana markan gacanta sare yeeshay biyomaalka oo jebiyey shan boqol oo ciidan talyaani ahaa muddo afartan sane ku dhow ayey qabiilka biyo maal ay talyaani u babacdhigayeen oay ku xoolo iyo xoogba beeleen sanadkii kun sagaal boqol iyo toddobaatanaadkii markii dowladdii kacaanku sheegtay inay qorayso taariikhdii soomaalida gaar ahaan gobnima doonkii biyamaal waa la xistiyey oo waxba lagama qorin haddaba gabayaa u dhashay beeshaas ayaa gabay ka tiriyey isaga oo isweydiinaya sababta halgankii biyomaal loo uus xabaalay ee adduunka looga qariyey gabayaagu waxa uu isweydiinayaa isaga oo talyaaniba qiray halgankii biyo maal iyo dagaaladii dhex maray sababta uu qof soomaali ahay ugama suugay inuu wax ka qoro waxaanu gabaygaasi ku yidhi sida tan nibankii agaasimee dagaal oogta iyo leylka talyaanigu kuwuu eeday ee elolka leefsiiyey eeriyada baraaw iyo jilib axadle hoostiisa afgooyeiyo markiiba waa dhulkii laysku aynameeye addoonsiga kuwii ugu socdaa qiray abaalkoode oday gaafle iyo kabtool iyo aano kama seexde aw xasan barsane iyo wacdiye lama ilaaweene xuquuqdoodii maxaa aasaye loo afdhabi waayey s y l waan garanay iyo iinamadeediiye intii kale maxaa loo asturay loona axal duugay intaas markii uu buugga hortayjira kaga soo gudbay tarikhdii biyo maal iyo talyaani wixii kala qabsaday wuxuu uu gudbayaa dagaalkii ciisaha iyo gaalaha ama orommada markii la jebiyey axmed ibraahim al khaazi oo loo yaqaanay axmed guray qowmiyadda orommadu waxay ka soo duuleen etoobiya waxayna qabsadeen buuraha etoobiya iyo gobolka hararge ee ay hadda degan yihiin waxay ku soo fideen dhulka soomaalida iyaga oo meelo badan gakudhigaysida ay qabaan soo jireennadu dhinaca saylac ee gobolka awdal waxaa gaalaha madax uu ahaa nin la odhan jiray aalabuuri wuxuu ahaa nin kelitalis ah oo aan dabadii la hadal dadkii soomaalida ahaa wuxuu ku soo rogay amaro ad adag iyo ciqaab waxaa ka mid ahaa ii keena gabadh aan guursado soona raaciya wiil aan ku sadqeeyo ama aan gowraco halkii xoolaha laga qali jiray ayuu aalabuuri sadqayn jiray dadka nin geesi ahaa oo ciise ahaa oo la odhan jiray cali kalegeeye ayaa dejiyey qorshe hoose iyo farsamo heersare ah oo lagaga takhallusayo aalabuuri qorshahaasi wuxuu ahaa in ciisuhu ku yidhaahdeen aalabuuri waanu kuu dabaaldegaynaa ma ahayn dabaaldeg ee waxa uu ahaa qorshe lagu melgayey aalabuuri markii la isugu yimid fagaarihii uu dabaaldeggu ka dhici lahaa ayaa raggii halkaa ku soo bandhigayey ciyaar dhaqmeedu mar qura warmihii ka bogteen aalabuuri iyo qoorweyntii la fadhiday isla halkii ayaana lagu dooxay ciyaarta lagu shirqoolay aalabuuri waxaa layidhahdaa wilwilo oo ahayd ciyaar wakhtigaas la allifay eryadeedana waxaa ka mid ah warwareenno warmaheenna laga waasho hiddo weeye waxaa kaloo jiray nin kale oo gaalla ahaa ama orommo oo magiciisa la odhan jiray kaloobe wuxuu degay meesha layadhaahdo derbixoore ee gobolka awdal ka tirsan dadkii soomaalida ahaa wuxuu ku soo rogay amar odhanayaa in sabti walba ay u keenaan toddoba awr oo baarqab ah iyo wiil kaloobe awrta wuu qalan jiray wiilkana wuu gawici jiray markay xaaja halkaa maraysay buurta layadhaahdo maar maar ayuu nin ciise ahaa ciidanku urursaday ninkaa waxaa la odhan jiray hilingeeddi oo dagaalyahan ah hilingeeddi ayaa weeraray kaloobe oo gacantiisa ku dilay ciidankiisiina waa la jabiyey waa la eryaday waxaana lagaga soo hadhay meesha laydhaahdo goflol dumarkii ciisaha ayaa guushaa weyn u dabaal degay oo ka heesay iyaga oo hilingeeddi u ducaynaya waxay idhaahdeen naagii rima diidi jiray inama raamlaysitaan kulum nagadishood kadima noo bannayse allow hilingeeddiyow kadima kuu banne intaas markii uu buugo hortayjine ka soo gudbay taariikhdii iyo dagaaladii dhex maray beesha ciise iyo gaalaha ama orammada waxaa imakale u gudbayaa badheedhihii sheekh bashiir waxaanu yidhi buugo sheekh bashiir xaaji yuusuf xaaji xasan wuxuu ku dhashay xarunta daraawiishta sannadkii kun sagaal boqol iyo shan hooyadii waxaa la odhan jiray shakhlan aw cabdi aw cumar shakhlan iyo maxamed cabdila xasan waxay ahaayeen qaraaba dhow aabbihii xaaji yuusuf wuxuu xarunta daraawiishta ka goostay sannadkii kunsagaal boqol iyo toddoba iyo tobankii nasiib wanaag sheekh bashiir oo wakhtigaa da'diisu ahayd saddexiyo toban jir lama dilin isaga iyo hooyadii toona sidii laga yeeli jiray cid kastoo ka goosata xarunta daraawiishta sheekh bashiir iyo hooyadii waxay ku caynteen xasabada ay ahaayeen shakhlan iyo hoggaamyihii daraawiishtu sheekh bashiir markii uu weynaaday waxaa ku beermay dareen gumaysidiid ah wuxuu goostay in uu gaalada la jihaado tixaaha uu tiriyey ayaa laga dheehan karaa himiladiisii waxaynu ka xusi karnaa meerisyadan wuxuu yidhi maka utghi, dembiga, siyay, ragna, aha, wa waxaan u tegey inaan dembiga mulukq ka siiyaaye ragna muqadindoon buu ahaa maal la wuu sideeye murshidka iyo xadradu waa wax aan magac ka noolayne wax ka mudan jihaad loo maraa laba masaafoode sannadkii kun sagaal boqol iyo shan iyo afartankii ayuu ciidan urursaday wuxuu dagaal ku qaaday magaalada burco tacshiirad bay ku fureen gurigii badra saabka waxay galeen buurta la yadhaahdo buurdhaab oo magaalada burco sagaashan kilomitir ka xigta geesta bari halkaas ayay ciidamadii ingiriisku kaga daba tegeen waxaa ku dhintay sheekh bashiir iyo nin la odhan jiray cali yuusuf cilmi oo loo yaqaanay qaybdiid sheekh bashiir markii uu ciidanka urursaday soomaali kuma duulin dadna kama layn mana gaalaysiin wuxuu abbaaray magaalada burco oo u u ingiriisku degganaa yoolkiisuna waxa uu ahaa gaalka oogada cad halkaas ayaynu maantana inshaa allah qaybtan ku hakin doona innagoo halkaa ka sii wadi doonna helgamadii soomaalidu ay la galeen gaalada asalaamu calaykum waraxmatullaahi wbarakaatu